وحمانتا أسلو سمية يحبالها طون اي كونفورت مغالة دهار جيسا مجاهد محمود موسى حندولي وكمي دها مجاهدين تي هلغان كي ارور كي اسنم وحانو قوبتان ماان تلغا صوصار اي ميد كي سراوكو آسنا لبي صدن سندود قوبتان اي او آن هين قوب حبالة آ بلسي وحساكا اهل كمجاهد كو اي كو دارين حبا دارين حبالها طون اي كونفورت مغالة دهار جيسا اهل كا يدو صلاة دي چناسة دنا لغوتو كدي مجاهد آدن موسى حندولي اي حسين موسى handule oo ay walaalayeen mujaahid ka ayaa ka warbixiyay sida uu ku geeriyooday mujaahid maxamuud muuse handule iyagoo arimahan ka waramaya ayaa waxay yidhaahdeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un saaku waxaanu dul joognaa xabaashi mujaahid maxamuud muuse handule oo in halkan markaas ay ku dishay faqashto kun iyo in 1990kii bishii 12aad taariikhdaasi oo uu nimjaahidkan uu ka tirsanaa ciidankii Koodbuur ciidanka Koodbuur oo maalintaas uu watay ay labada nin ay isaga sareeyay Xuseen Axmed Caydiidi iyo Gahayr Gahayr oo isagana markaas uu waliba halis galay oo la waayay ba isla maalintaas maalintaas runtii xaaladu way adkayd oo xilli ay ilaa galbeed ilaa bari ka soo bilaabmeen bay ahayd dagaaladu maalintan walaalkay ayuun baa ku geeriyooday halkan Ilaahay naxariisii jinaa ka waraabiye nin kale oo saxardid la yiraahdo ayaa isaguna maalinta in ku dhaawacmay baadidoonkiisa iyo sida ay wuxu dhaceen hadii aan markaa dib ugu soo noqdo run ahaantii anigu markaa waxaan ka tirsanaa guutadii Sancaani dabadeedna ciidankii Koodbuur waxay soo wareereen halkan oo aan maanta joogno oo ah Toon meesha la yiraahdo area Toon dabadeedna waxa dhacday halkaasi madaxa ayay xabadu kaga dhacday waxa soo qaaday Saciid 12 ninka la yiraahdo Axmed Yaasiin ninka la yiraahdo iyo Gagabiye nin la yiraahdo dabadeedna markii ay xabadi madaxa kaga dhacday isaga oo suuxsan ayay qorigii ka dulqaadeen qorigii markii dabadeedna ay ka dulqaadeen way ka soo gudbeen oo iyagu markaas dhimasho ayay u arkayeen dabadeedna waxay ugu yimaadeen anagoo difaac kaga jira halka dhaamka ilmo caalin haddii aanu nahay guutadii Sancaani dabadeedna nin ina calaaka la yiraahdo ayaa ka soo booday gaariga oo igu yiri markii aan ku warsabay waxa dhacay dadweynaha igu yiri walaalka ayaa dhintay su'aashii ugu horeysay aan weydiiyay waxaan ku yiri in wax dhaawac miya kaga soo yaacdeen wuxuu yiri bal hadda Saciid iyo baad weydiin doontaa waan weydiiyay wax igu yiraahdeen kaga maanaan iman nin dhaawac dabadeedna maalin labaadii anagu markaa waxaanu soo weerarnay meeshan oo isla toontii ay degan yihiin haddii aanu nahay guutadii Sancaani iyo qayb ka mid ah Koodbuur halka maalinta dambe 23 nin ayaa nagaga geeriyooday oo ay ka mid ahaayeen Ilaahay naxariis jannada ka waraabiya Cabdi Gobiyere ninkii loo oran jiray inay dhayare ninkii loo oran jiray Cabdi Alla Waxir ninkii loo oran jiray Cabdullaahi Aadan yare ina Xasan Ducaale ina Gaas Dheere iyo muxuu ahaayeen ina Jabaaqe iyara kale oo fara badan oo aanan imika tiradoodii soo koobi karayn nin raggii ku dhaawacmay Maacuun ayaa ka mid ahaa nin la oran jiray Cismaan Barwaaqo ayaa ka mid ahaa aragnay ninkii in dhaawac lagu qaatay inaanu nidhaahno ha u sheegina dadkii weli ilaa iyo alaan dadka umaan sheegin ninkaa in lagu qaatay dhaawac waayo quluubtoodii iyo dadkii oo aan uga baqanayna inay dumarka markaa u galaan faqashdi oo ay ka daba tagaan dhaawaciisa oo ay raadiyaan darteed waxaan nidhi waxaa tiraahdaan meesha faqashdi ba haysatay oo waanu geli kari weynay waxbay markii aanu dhimbiriyaale tagnay ninka odayga oo isaguna baadi doon shaw geel uu ka cararay ahaa ayaa dibadna nagu yiri waa ninka madow ee dheer ee labada foole sare taagan waa kuwa soo qaaday nimanku balastar ayay madaxa kaga xidheen oo waxay moodayeen ciidankoodii meesha ay xabadi kaga dhacday balastar ayay kaga xidheen dabadeedna way soo qaadeen geedka imika inoo muuqdo oo qurcaho ay dhaawacoodii dhigeen ayay isagiina dhigeen meesha uu markaasi dhaawacan uu ka soo gaaray hadda waa dooxada hoose oo inoo ma dhowa halkan markii dabadeedna ay dhigeen dhaawacii ay madaxii maxay ahayd ku xireen balastarkii waxa ay ogaadeen inaanu ahayn ciidankoodii uu yahay nin asanama dabadeedna wuxuu yiri waa kuwa basket markaa la dhacay ilaa xagga ka mariyay ee rasaasadna la dhacay dabadeedna saddexdeedina waanu soo noqonay qurcan iyo eeriyadan baanu markaa soo haybinay waanu nimi isagoo halkaa yaala geedka harkiisa oo maxay ahayd uu balastarkiina madaxa kaga duuban yahay rasaas badan oo kalena ilaa laabta ay kaga taalo ayaanu u nimi wax qalabah iyo wax majarafado hadda kale aanu haysanin ma jirin cid deegaanka ah oo naga caawinaysay ma jirin xaaladu aad ayay markaasi runtii u adkayd waxaanu go'aansanay markaa halkan oo xilliga dacaray wax lahayd inaanu soo qaadano ula diirashay oo aanu ku qodno xabaashi waxaanu gabaryeen inuu jirto shaqo aad abiya shuruud baa ayo wax weeye waa tanamina soo doontay baa inuu meesheen intayn ugu yeeyay dayna dib soo diyaan dayna ga halin waa sida walaalkay ka sheekeyay anigu man ku jirin dagaalka waan ka weynaa laakiin kamaan fogeyn galabta maanta wadimo doona galabnimadii meel imkay inoo dhow
waan isleeyahay male waxa idin jirta laba kilomitr baan isugu nimi markaasuu dabeedna igu yidhi waxaan ku noqonayaa xagga dagaalka markaa anigu maan ku jirin dagaalkii markaa reeraha meesha yaallo reerkii baan meeshii ka qaxiyado si aan dagaalka uga fogeeyo xagga iyo gumbalaha wadda iyo gumbalaha xaggaasaan u kacnay markaasaa dabeedna markii dambe naloo sheego la yidhi igu dhintay waxaan isa soo raacnay ninkii markaa nimankii qoriga ka qaaday iyo walaalkii iyo shan baan ahay adugu markaasaan nimi meeshii ku dhintay meeshii markaa ku dhaawacmay waxaan aragnay markaa inay gaari saareen markaa ay la dhaqaaqay infakashdii markaa waxaan da isweydiinay kol haddii de gaari la dhaqa meel ay geeyeen inaan garaynta inaan iskaga tagno waqtigun laal abuwaadka waqti jiilaan oo dhib badan oo biyo la-aan oo dadka aad iyo aad kulub waqti bay ahayd markayna soo weerareen markaa anigu qoladii reerkii iyo dadka ka qaxiyay baan intii xaggaa u qaxisay ninkaan walaalaan ahay makay la hadlaya iyo nin kale iyo laba kale ayaa ku soo noqday iyagaa markaa ii sheegay oo dabeedna yidhi waan helay dhaawiciisii meydkiisii markaa meel baan ku yara duugnay waqti walaysalil waayo dabeedna sidii baa lagu kala maqnaa imakay dabeedna ayaanu dee isaguna dabeed walaalkayna qabto ingiriiska iyo xaggaas iyo dabeedba u qabtay anaguna dee meesha maanaan arag mar damaan dabeed isaguna markiibaanbaldaba meeshaan masuuninoo sidaasaan dabeedna meeshii ku nimi imakana xabaalaha islaamka ayaan ku dareyna waxaan ugeynaynaa tuuladan toon xabaale ku yaalla ilaahay bay waxaan noga baryayna isagii wuxuu la shiidiyo wixii ka horreeyay wixii ka dambeeya inaynu xasuus janna ku maanta oo ay tahay bishu sideedlaatanka bisha ogosto waxaanu ka soo qayb galnay aaska adeerkii mujaahid maxamuud muuse xamdulle oo 1988kii lagu dilay magaalada toon oo aan hadda daqiiqada yar ka hor aanu ka soo saarnay xabaalahaasi maqaaradaasa toon iyadoo markaasi uu ku dhintay isla halgankii asalan siin wada ogsoonnahay halkan toon iyo wixii ka xiga xagga maxay talay habaasweyn waxaa ka dagaalamayay laba guuto ay kala wateen sancaan iyo koodbuur isagu markaasi wuxuu ka tirsanaa guutadii maxay toolay ibraahim koodbuur isagoo halkan ku dhintay isagoo isaga iyo 23 nin oo jabhadaasi asalan ka mid ahaa ama ciidamadii dib u xoreynta gobollada waqooyi allah u naxariistee adeerkii maanta waxaanu ka soo saarnay meeshii markii hore lagu aasay oo runtii aan la odhan karin waa meel xabaalaho caadiyo dee maqaransaa dee maadaama dagaallo badan iyo brobna badan iyo dhibaato badan ay jirtay waxaanu maanta si wada jira aan ugu aasaynaa xabaalihii toon allah u naxariisto isagaa xabaalaha toon oo aan ku aasayno mujaahid maxamuud muuse xamdulle oo runtii geeriyooday xilligii halganka 98-kii ku geeriyooday ama lagu dilay magaalada toon isagoo halka kaga dhex jira oo isagu markaa uu ka mid ahaa ciidankii koodbuur xilligaas waxa waa muddo laga joogo imaka 2-3 sannadood maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii august ama 8-aad ayaan maxaaday aan ku aasaynaa marka waa dee runtii taariikh fac weyn waxay muujinaysaa in dadkii godka u galay ee u sahalgamay aynu dee iyaga ilaahay sabab uga dhigay inaynu si nabada u xora aynu dalkeena ugu dhex joogno marka waxaan ilaahay uga baraynaa mujaahidka iyo mujaahidiintii la halgankahayd ee xilligaas iyo intii ka dambeysayay inta noolba in intii dhamantii ilahay u naxariisto inta nool oo ilaahay xafido waa taariikh runtii aad iyo aad u qiimo badan.